asalaamu alakum warmatuitabarktuya mee kastaa dunida nagala socotaan waa habeenimo khamiisah bisha abril ay sii geliso afar sanada uar qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaa waxaa kamid a dowlada itoobiya oo u muuqata inay kasii adkaaneyso dowlada federaalk ee soomaaliya kadib markii maanta puntland ay usaxiixday in ay guud ahaanba qeybo kamid ah badda markaasi puntland ku aadan oo heshiis ay wada gaadheen maanta puntland iyo wadankaas itoobiya lagu soo bandhigay haddaba waxaan eegi doonaa gudahaan heshiiskii maanta dhex maray puntland iyo ethoobiya iyo weliba xoogo hoose oo tilmaamaya in dowladda ethoobiya ay mar kale ka casuumtay magaalada adis ababa hogaamiyaha magaalada laascaanoood cabdiqadir firriye oo isaguna la tilmaamay inuu halkaasi ay dowlada ethoobiya rabto inay mar kale ay gud ahaanba ugu yeedho si loo dhammeeyo guud ahaan khilaafka udhexeeya markaasi puntland khaatumo iyo somalilan oo guudahaanba ay dowlada ethoobiya xiriir fiican ola wada yeeshaan dhammaantood isla markaana somalilan ay dib ugu soo noqoto magaalada laascaanood i xarunta gobolka sool ugu yaraanna ay guud ahaan dhammeeyaan khilaafka iyo dagaalka ka taagan gobolkaasi sool haddaba waxaan eegi doonaa jawaabta markaasi ay xilligan khaatimo bixinayso iyo weliba in cabdiqaadir firdhiy hogaamiyaha magaalada laascaanood in uu tegi doono magaalada syadis ab xarunta wadankaasi etoobiya maadaama saaxiibkiisii saciid cabdulaahi deni iyo weliba maamulka puntland oo markii hore ay aada isugu marnaayeen uu haatan isaguna ah ethoobiya markaasi si rasmi ah ay guud ahaanba xiriir ula yeesheen waxaan igi doonaa dowlada federaalk ee soomaaliya oo markaas xaalkeedu u noqday mid guud ahaanba yaab u kasoo haday iyo weliba siday waxu socdaan oo dwlada fer ee somaaliaaa ula yaabantahay dhinaca kale dowlada federaalk lafteeda waxaa looga gacan haatinaya wadanka jabuuti halkaas oo dowlada soomaaliya lagu kasbayo imraaay guud ahaanba soo afjarto khilaafkala dhexeeywlaaalkaas etoobia ayna ogolaato in guud ahaanba somalilan iyo etoobiya heshiiskii dhexmaray inuu si rasmi ah u fulo arrimaha gud ahaan socda iyo weliba sida markaasi dowlada soomaaliya ay ithoobiya uga si adkaanayso ayaan eegi doonaa iyo wixii dhexmaray maanta puntland iyo sidoo kale wadankaasi tobi dowlada itoobia ee u hogaaminaa abiy axmed waxaa xiigan ay muujineysa in maraan isku dhoweyn dowlada fersomaal i sido kaledlaa itobia dowlada soomaaliya aanay waxba gacanta ugu jirin iyadoo markaas la doonayy inay iska sasabto itoobian iny markaas u kacday y etobiya la dagaalanto oo ay muujiso inay heshiisiyo wadamo kale la gashay oo ay etobia duulaan kusoo taayamara armaasaahan arimo ku haboona xigamaado dwlada soomaaliya in xaaladed soegt ay ku ficnad adaba wadamamra fr omlla hesiiay marasturkilaa ee masar ayku jirtay owadamad kaleba igawabkama qaban kara

aan ku bilowne maamulka puntland ayaa waxaa uu heshiis rasmi ah maanta la galay wadankaasi itoobiya waxaa la ogyahay in guud ahaan dowlada federaalka ee soomaaliya inay xilligan markaasi isku dhecsan yihiin maamulka puntland isla markaana khilaaf aad u xoogani uu taagan yahay arrinkan ayaa kusoo beegmay wakhtii ay puntland tilmaantay inay guud ahaanba arrimaheedu iyado si gaar ah ay markaasi u raacan doonto taasi oo muujinaysa in puntland ay noqonayso dowlad yar wasiirka <malliata> maaliyadda ee puntland iyo waftii u hogaaminayo ayaa kulan xasaasi hadis ababa kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaarada arimaha dibada ee etoobiya kulankan ayaa lagu gaadhay heshiis dhowr qodoba oo ugu weyn yahay iskaashiga kaabayaasha dhaqaale ee labada dhinac kaasi oo ku qotoma dhinacyada ganacsiga maalgashiga iyo iskaashiga tamarta puntland iyo etoobiya waxaa ka dhexeeya xihiir qoto dheer oo iskaashi islamarkaana ay muddo dheer soo lahaayeen ayaa lagu yihi qoraal kasoo baxay wasaarada arimaha dibada ethoobiya xukuumadda adis ababa ayaa u muuqata xilligan mid maqaam midkii hore ka sarreeya siinaysa xiriirka maamulka puntland tallaabadan cusub e ay qaadeen puntland iyo ithoobiya ayaa imaneysa xilli ay weli taagantahay xiisada badda ee soomaaliya kala dhexeysa xukuumadda adis ababa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xili uu sii xumaaday xiriirka dowlada federaalk soomaaliya iyo sidoo kale maamulka puntland uuna maamulku ku dhawaaqay inuu aqoonsigii iyo waliba kalsoonidii wada shaqeyneed uu kala laabtay hay-adaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya hogaanka puntland oo markaas meel adag iska taagay ansixinta dastuurka ayaa waxaa taniyo xilligaasi ay ku doodayeen inay guud ahaanba ay iyagu isaga baxeen dowladii federaalka ahayd ee soomaaliya maadaama dowlada soomaaliya ay baalmartay heshiisyadii lagu wada joogay waa sida hadalka u dhigeen dowladda puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah heshiisna lagu yahay lehna dastuur <muchas> soomaali ay heshiis ku tahay afti dadweynena loo qaaday oo ay buntland qayb ka tahay warkaasi ayaa lagu sheegay guud ahaan warkii hore uga soo baxay maamulkaasi buntland warkan ayaa meelo badan runtii markii laga eego waxauu muujinayaa in buntland xilligan ay ku dhawaaqday gooni isutaag islamarkaanaa ay muujinayso inay iyadu markaasi dowladd yar tahay oo cidda doontaa la heshinayso itoobiyana fursaddaasi muddo dheer ay sugaysay waanaay ka faaideysatay isla markiiba sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in ay dooneyso dowlada federaalk ah ee dalkaasi etoobiya inay weli sii furfurto dowlada federaalk ee somaliya islamarkan ay tusto awooddeeda iyo guud ahaanba sidaa ay markaasi xilligan uga adkaaneyso dowlada federaalka ee markaasi soomaaliya isusoduba hadaba kulanka maanta dhex maray puntland iyo sidoo kale dowlada federaalk ee dalkaasi itoopiya ayaa waxaa la tilmaamay in sidoo kale ay ku jirto in dhanka dekedaha lafteeda ay kala hadleen oo dekeda garacad ay markaasi geeyeen puntland oo ay rabaan markaasi in sida somalilan oo kale ay etoobiya kala wareegto balse etoobiya arrintaasi waa ay markaasi ka gaabsatay waxaana ay u muuqataa itoobiya haatan inay markaasi ay siinayso guud ahaanba ahmiyad weyn in somalilan ay la gasho xidhiir dhanka badda ama heshiis dhanka badda balse wixii kale ee iskaashia a laiska kaashan karayo ayaa sidoo kale laga wada hadlay oo labada dhinac ay ka wada hadleen itoobiyana ujeedkeeda ugu weyn ayaa ah in, aya in guud ahaanba dowladda soomaaliya ay tusiso inay markaasi ay iyadu tahay cidda markaasi xiligan ku awood badan gudaha xitaa soomaaliyan ay kaga awood badan tahay waxaana dib usoo noqday markaasi guud ahaanba tobanaan sano ka hor arrimihii kala duwanaa ee dowladaha ithoobiya iyo soomaaliya y isku hayn jireen oo la og yahay in etoobiya xilligii dowladii markaasi malazanawi in maamul goboleedyada soomaaliya intooda badan looga yeeri jiray magalada adis ababa halkaasina ay markaasi ka soo qaadan jireen waxyaabaha iyo waliba arrimaha ay ku dhaqmayaan halkii ayaad muuqataa ina dib loogu noqday oo xilligan lafteeda waxaa la tilmaamay in maamul goboleedyo kale ay jiraan oo dowladda ethoobiya ay u gacan haatinayso dooneysana inay magalada adis ababa markaasi ku casuumto waxaana sidoo kale wararka aar ama xogaha qaar a tilmaamayaan in dowlada etoobiya ay mar kale codsi markaas u dirtay amaguud aaaba ay casumaad u dirtay hogaamiyaha magaalada lascanood yo sidoo kale maamulka magaaladas laascanood xiligan ka ariminaya aaumgyaa in goor sii horeysay ay dwlada etoobia casumaad u fidisay markaas gud ahaanba maamulkaasi ka dhisan magaalada laascaanood isla markaana ay halkaasi ugu yeedhay balse maamulkaasi ayaa diiday inuu halkaasi tago xilli ay taagneyd markaasi xiisad aada u xooggan oo u dhexaysay soomaaliya iyo etoobiya waana xilliga uu cusba heshiiskii somaalilan iyo ethoobiya dhex maray balse haatan waxay u muuqataa markaasi in sida la saadaarinayo ay maamulka laascaanood ogolaan doonaan inay markaasi etoobiya ay tagaan maadaama labadii dhinac ba xilligan etoobiya ay ka martay ayna jiran markaasi sabab ay isku sii adkeyn karaan haddaba maxaa guud ahaan markaas la isweydiinaya maxay etoobiya kala hadli doontaa hogaamiyaha iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta khaatumo ayaa casuumi doonta magaalada saban markaasi tegi doona waxaa warar ka qaar ay tilmaamayaan in ay kow kala hadli doonto in la dhammeeyo colaadda u dhexaysa khaatumo iyo sidoo kale somalilan oo lasoo gebagebeeyay aagaas inuu noqdo aag markaasi nabadgelyoa waxaa dhinaca kale ay etoobiya kala hadli doontaa in maxaabiista ku xidhan magaalada laascaanood ay guud ahaan etoobiya ku wareejiyaan islamarkaana etoobia ay kusii wareejiso somalilan oo ay etoobiya markaasdhexdhexaadiso ay dhigto dhexdhexaadin markaas labada dhinac maxaabiista loogu kala qaadayo sidoo kale qodobo kale ay markaas lasoo qaadi doonaan labada dhinac balse waxaa laga warsugayaa in ay markaas tagaan haatumo magaaladaeusoi dabenabadeo